xalqadda saddexaad waxay ku bilaabanaysaa muddo yar kadib milkiilihii guriga wuxuu yimid shirkadda diibag wuxuu rabay inuu guriga iska iibiyo. Jaya waxay ibaan la tagtay guriga waxaana si diiran u soo dhaweysay haweenay ku jirtay guriga. Laakiin markii Jaya ay gudaha eegtay waxay si degdeg ah ibaan ugu jiiday dhinaceeda wayna ka kaxaysay. Waxay soo saartay neef qabow waxayna gacanta qabatay ibaan. Jaya waxay u sharaxday in mararka qaarkood ay jiraan ruuxaano aan garanayn in ay dhinteen iyo in kale. Waxay soo baxday in haweenaydan aysan ogeyn in ay dhimatay balse ay noqotay ruuxaan dulman. Markay labadoodii ku noqdeen shirkadda, Jaya iyo kaaliyaheedu waxay bilaabeen baaritaan qarsoodi ah oo ku saabsan gurigaas. Waxaa la ogaaday in shirkadda guryaha iyo shirkadda qorshaynta ay si xoog ah ula wareegeen guryaha, isla markaana mulkiilayaashii lagu qasbay inay ka guuraan guriga. Sidaas darteed, Jaya waxay xaqiijisay in ruuxaantii dulmaneyd uu ahaa mid ka mid ah mulkiilayaashii laga buriyey guriga. Jan ayaa internetka ka baaray wuxuuna helay 3 qof oo naftooda ka jaray sababtoo la xiriira kiiskan la wareegidda guryaha ah. Markay sawirada fiirisay, Jaya waxay aqoonsatay qofka ay raadinaysay. Waxay ahayd haweeney lagu magacaabo Jangi. Kaaliyaha ayaa markaas aaday guriga gabadha Jangi. Gabadhii waxay u sheegtay in Jangi ay isticmaashay dhammaan kaydsigeedii nolosha si ay guri dabaq ah u iibsato. Jangi aad bay ugu faraxday gurigan waxayna maalin kasta si joogto ah u nadiifin jirtay iyadoo dhoola cadaynaysa. Laakiin nasiib darro, hal toddobaad oo keliya ayay ku noolaatay guriga ay sida adag ay u iibsatay. Kadib, shirkadda qorshaynta ayaa ku qasabtay inay ka baxdo guriga. Gurigii nadiifka ahaa ee Jangi wuxuu noqday mid raadad cago ay ka buuxaan. Muddo yar kadib, Jangi waxay u geeriyootay murugo darteed. Markay ogaatay dhammaan wixii dhacay, Jaya waxay fahamtay in ruuxaantii dulmaneyd si aad ah ugu xayirnaa qolka lambarkiisu yahay 302. Sidaas darteed, waxay diyaarisay wax walba waxaana si rasmi ah u bilowday jini saaridii gurigan. Jaya waxay ibaan siisay 2 kabo wasakh ah, kadibna waxay galeen qolka 302. Jangi ma ogeyn inay dhimatay, sidaas darteed weli waxay nadiifinaysay gurigeeda. Laakiin markii ay aragtay raadadka cagaha ee Jaya iyo ibaan, Jangi waxay soo xasuusatay xilligii si xoog ah guriga looga saaray. Xanaaq ayaa qabtay waxayna mar kale ku noqotay xusuustaas xanuunka badan. Waxay dhulka u jiiftay xanaaq dartiisa iyadoo isku dayaysa inay tirtirto raadadka. Daqiiqad yar kadib, Jangi si lama filaan ah ayay isu beddeshay ruuxaan cabsi leh oo dulman. Ruuxaantii dulmaneyd waxay si awood ah ugu soo orday Jaya iyo ibaan. Markii Jaya ay ka leexatay weerarka, waxay u qaylisay ibaan iyadoo leh silsilada iska siib. Markan ibaan kama labalabayn. Isla markiiba markuu iska siibay silsilada, Jangi waxay gashay jirkiisa. Kadib, Jaya waxay soo saartay timo qabadkeedii waxayna ku mudday laabta ibaan. Isla waqtigaas, xusuuso ayaa bilaabay inay ka soo muuqdaan maskaxda ibaan. Jangi waxay rabtay inay daryeesho gabadheeda oo uur lahayd oo dhowaan umuli doonta. Sidaas darteed, waxay tagtay shirkadda guryaha si ay guri u kiraysato. Halkaas ayay kula kulantay nin hadalka iyo qancinta ku xeel dheer. Ninkaasi wuxuu Jangi ku qanciyey inay guri iibsato halkii ay ka kiraysan lahayd. Nasiib ahaan, dabaq la iibinayo ayaa ka dhowaa meeshaas. Laakiin Jangi, oo aan haysan lacag badan, markii hore ma aysan aqbalin fikradaas. Laakiin markii ay guriga ku noqotay oo ay aragtay gabadhii uurka lahayd oo si dhib ah jaranjarooyinka u fuulaysa, qalbigeedu wuu jilcay. Mana aysan awoodin inay aragto gabadheeda oo sidaas u dhibaatoonaysa. Ugu dambayn, waxay dib ugu noqotay shirkaddii guryaha waxayna iibsatay dabaq. Dabaqaasi wuxuu ahaa meel ay Jangi iyo gabadheedu ku lahaayeen xusuuso qurux badan. Laakiin nasiib darro, hal toddobaad keliya kadib, Jangi waxaa lagu qasbay inay ka guurto. Waxay lumisay gurigii iyo dhammaan kaydkeedii nolosha. Iyadoo boorsooyinkeeda jiidanaysa ayay tagtay guriga gabadheeda. Markay hortiisa joogtay, waxay si kama ah u maqashay gabadhii iyo sodogeed oo murmaya. Guriga ay gabadhu deganeyd wuxuu ahaa mid aad u yar, sidoo kale ilmo ayay sugayeen. Sodogu wuxuu diiday in Jangi ay guriga la degto. Markay Jangi maqashay hadalladaas, qalbigeedu wuu jabay. Waxay ahayd haweeneyda ah waxayna u malaynaysay inay gabadheeda u noqon doonto caawimaad si ay dhib yar u dareento. Laakiin taa beddelkeeda waxay u aragtay inay culays ku noqotay gabadheeda. Isla waqtigaas, ruuxaantii dulmaneyd ee Jangi way baabaday. Waxay Jaya ula dhaqantay sida gabadheeda camal si ay ugu muujiso jacaylka hooyanimo. Ruux kasta oo dulman gadaashiisa sheeko taabanaysa qalbiga ayaa ku jirta. Markaas, Jaya waxay xasuusatay hooyadeeda. Inkastoo ay ruuxaano badan macsalaamaysay, haddana ma aysan awoodin inay hooyadeeda caawiso si ay ugu gudubto dhibaatadan. Dhanka kale, ibaan, sababta saamayntii ka dhalatay markii Jangi ay jirkiisa gashay, dhaqdhaqaaqiisa iyo ficiladiisu waxay noqdeen sida hooyo camal. Maalintii oo dhan ayuu guriga nadiifinayay. Ibaan wuxuu kaloo Jaya ka codsaday inay baarto nin la yiraahdo Jenu. Ninkaas ayaa ahaa qofkii sameeyey khiyaanadii iibinta guriga ee Jangi. Isla waqtigaas, Jaya iyaduna waxay baaraysay Janu. Laakiin kaaliyaha falanqayntiisa kadib, waxaa soo baxday in Janu ay badan tahay inuu yahay qof hoos taga qof lagu magacaabo Haasin. Maskaxda ka dambaysa wax walbana waa qofkaas. Ibaan iyo Jaya labaduba waxay baarayeen xogta Janu, laakiin si qarsoodi ah ayay u wada samaynayeen. Jaya waxay heshay walaasha ka yar ee Janu. Waxay iska dhigtay qof raba inuu iibsado guri ku qoran magaca Janu. Markay walaashu maqashay arrintaas, si degdeg ah ayay Janu ugu wacday. Isla markiiba marka lambarka taleefanka uu soo muuqday, kombiyuutarka Jaya wuxuu soo muujiyey meesha Janu uu joogo. Sidaas ayay Ibaan iyo Jaya si fudud ku ogaadeen guriga uu degan yahay. Ibaan wuxuu isku ekaysiiyey qof alaab keenaya guriga si uu wax ugu geeyo Janu. Laakiin nasiib darro, qofkii albaabka furay wuxuu ahaa nin dambiile ah oo Ibaan colaad hore kala dhaxaysay. Labadii qof waxay isqabsadeen isla markii ay is arkeen. Laakiin ninka dambiilaha ah wuxuu watay dad kale oo la socday. Si degdeg ah ayay Ibaan u qabteen una garaaceen. Isla waqtigaas, Janu wuxuu ka baxay guriga. Dhanka kale, Jaya waxay iska dhigtay qof rabta inay heshiis la saxiixato Janu. Sidaas darteed, walaasha Janu ayaa u kaxaysay gurigooda. Markii Jaya ay timid albaabka dabaqa, waxay aragtay Ibaan oo la garaacayo. Isla markiiba, Jaya waxay laaday dambiilayaasha
gadaashii ibaan wuxuu jaaya u eegay si yaab leh sidii qof riyo ku jira camal. ugu dambayn dhammaantooda waxaa loo qaaday saldhigga booliiska. Janu isagana waa la xiray maadaama uu ahaa qof la shaqeeya dambiilayaasha. markii warku uu soo baxay qofkii ugu horreeyey ee maqlay wuxuu ahaa Haasin wuxuu isticmaalay xiriiradiisa wuxuuna Janu ka saaray xabsiga. markii jaaya ay aragtay in natiijo la'aan ay noqotay hawshooda iyada iyo ibaan waxay ku noqdeen shirkadda diibag. halkaas Jan wuxuu sheegay in uu fayras ku rakibay taleefanka Janu. dhammaantooda waxay go'aansadeen in Jan uu taleefanka jebiyo si loo helo caddayn muujinaysa in Janu iyo Haasin ay wada shaqaynayeen. si degdeg ah Jan wuxuu helay cod la duubay oo u dhexeeyay xoghayaha Haasin iyo Janu. wuxuu kaydsaday codkaas wuxuuna ku faafiyey internetka. arrintani waxay keentay xanaaq weyn oo dadweynaha ka dhan ah. cadaadiskaas awgiisa Haasin wuxuu ku qasbanaaday inuu joojiyo xiriirkii uu la lahaa Janu. markii uu wariyaasha la hadlay Haasin wuxuu sheegay inuusan wax xiriir ah la lahayn Janu kadibna wuxuu ka tegay saxaafadda. Haasin wuxuu doonayay inuu ogaado cidda faafisay codka. shaqaalihiisu waxay sheegeen in baaritaanka hore lagu ogaaday in Jaaya iyo ibaan ay ka dambeeyeen midaas. inkasta oo Janu la ciqaabay haddana Haasin waxba ma aysan gaarin wuxuuna u ekaa qof aan waxba ku dhicin camal. arrintan waxay Jaaya ka caraysiisay si aad u daran. kadib markii arrintii guriga ruuxaanta ku jirtay la xalliyey milkiilihii guriga wuxuu codsaday inuu iibiyo. dabeecadda Jaaya way ka duwanaatay sidii caadiga ahayd. waxay kula talisay inuusan hadda iibinin maadaama mustaqbalka tareenka dhulka hoostiisa mara uu halkaas mari doono qiimaha guriguna si weyn ayuu u kici doono. milkiilihii wuu rumaystay hadalka Jaaya mana uusan ku degdegin iibinta gurigiisa balse wuxuu bilaabay inuu guri kireeyo. markii wax walba ay degeen Jaaya waxay booqatay gabadhii Jangi ay dhashay. waxay kula talisay inay kiraysato gurigii hore ee hooyadeeda. xitaa qiimaha kirada ayay horay uga heshiisay iyada darteed. caawinta Jaaya awgeed gabadhii Jangi waxay u guurtay gurigaas. iyadoo ilmaheeda cusub gacanta ku haysata ayay istaagtay qolka fadhiga. waxay soo xasuusatay wakhtigii ay uurka lahayd markaas oo hooyadeeda Jangi ay u kaxaysay inay guri soo daawato. wakhtigaas Jangi waxay ahayd hooyo aad u naxariis badan. si ay gabadheeda iyo ilmaha ay dhali doonto u siiso nolol wanaagsan Jangi wax walba way isku dayday. kadib dhibaatooyin badan gurigan wuxuu ugu dambayn ku noqday macnihiisii runta ahaa. arrintaas waxay ahayd in gabadha Jangi loo helo meel ay ka gabaadsato roobka iyo qoraxda. xusuusta Jangi gudaheeda ku jirta waxay si iftiin leh ugu dhoola cadaysay gabadheeda. maalmahan warar ayaa ku faafay internetka oo sheegaya in maqaaxi internet uu ku jiro ruuxaan aanan nasanin. xisaabiyaha bulshada caanka ah oo la yidhaahdo kooxda ugaarsata ruuxaanta ayaa mar walba ka hadli jirtay mowduucan. tani waxay aad uga caraysiisay milkiilaha dhismaha. milkiiluhu wuxuu tagay shirkadda diibag wuxuuna Jaaya ka codsaday inay guriga iibiso. kadib markay wax weydiisay oo baaritaan ay samaysay Jaaya waxay ogaatay in runtii uu arday ku dhintay gudaha maqaaxida internetka ee dhismahaas. markii xogta la xaqiijiyey Jaaya iyo ibaan waxay tageen dhismaha si ay u baaraan ruuxaanta aanan nasanin. wax yar kadib ruuxaantii way soo muuqatay. iyagoo wada shaqaynaya Jaaya iyo ibaan si degdeg ah ayay u xaliyeen arrinta ruuxaanta ardayga. laakiin si yaab leh Jaaya weli waxay dareemaysay qabow daran taasoo micnaheedu ahaa in ruuxaan ay kale weli meesha ku jirto. waxay hoos ugu dhaadhacday si ay u baarto waxayna ogaatay in jinni aad u xoog badan uu ku jiro dhismaha ku yaala hoosta guriga. Jaaya keligeed ayay hoos u gashay balse si lama filaan ah jinnigu wuxuu ku jiiday biyaha oo wuxuu isku dayay inuu qarqiyo. xilligii halista ahaa ibaan ayaa wakhtigiisa ku soo gaaray oo badbaadiyey Jaaya. labadoodii way isqabsadeen. muuqaalkan oo kale wuxuu Jaaya soo xusuusiyey wax hore u dhacay. sanadkii hore adeerkii ibaan wuxuu u ekaa inuu ilmo gacanta ku hayo. markaas ayay Jaaya garatay in xusuusteeda carruurnimo ay wax ka maqan yihiin. xusuusteeda gudaheeda markii hooyadeeda ay jinniga la dagaalamaysay ilmahan lama arag. Jaaya isla markiiba waxay arrintan u sheegtay kaaliyaha. kaaliyuhu wuxuu ku yidhi hawelwelin wuxuuna u sheegay inay iyadu diiradda saarto qabashada jinniga barkada ku jira iyaduna waxay raadin doontaa xogta ilmahaas. sidaas darteed Jaaya waxay bilowday baaritaan ku saabsan dhismaha. waxay xog ka ururisay dukaanka ciyaaraha. ugu dambayna waxay ogaatay in jinnigu uu yahay haweeney la waayey oo la oran jiray Saami. Saami iyo saaxiibkeeda waxay ahaayeen ganacsato ka shaqaynayay dhismahaas. maadaama ganacsiga rootida Saami uu aad u faa'iido badnaa milkiilaha dhismaha wuxuu helay marmarsiyo uu ku cayriyo labadooda. kadib Saami waxay qortay cabasho ka dhan ah milkiilaha sababtoo ah wuxuu ka saaray dukaankeeda kuna yaalay maqaaxida internetka ee la sheegay inay ruuxaan leedahay. ibaan iyo kaaliyuhu waxay tageen guriga deriska Saami oo sidoo kale ahaa saaxiibkeedii ganacsiga. derisku wuxuu Saami ku tilmaamay haweeney madax adag oo si fudud u xanaaqda. laakiin saaxiibkeedii ganacsiga wuxuu u hadlay si naxariis leh wuxuuna sheegay cadaalad darooyinka lagu sameeyey Saami oo dhan. runtii si xaafaddu u noqoto mid firfircoon Saami waxay ka dhigtay wadada mid nadiif ah. waxay cambaarayn jirtay dukaamada qashinka soo tuura iyo shaqaalaha wadada ku caba sigaarka. inkastoo tani horumar ay ka keentay deegaanka ganacsiga haddana dad badan ayaa necbay Saami. dadka agagaarkaas joogay waxay u arkeen Saami inay aad u farageliso arrimaha dadka kale. ilaa maalin maalmaha ka mid ah milkiilaha dhismaha ayaa Saami iyo saaxiibkeeda u sheegay in dhismaha la dumanayo oo dib loo dhisaayo sidaas darteedna aysan sii wadan karin ganacsiga. arrintaas darteed labadooduba waxay ka guureen meesha. laakiin wax yar kadib iyagoo maraya isla wadadii ayay ogaadeen in milkiiluhu uu weli ganacsi ka wado halkaas xitaa isagoo isticmaalaya magaca dukaankoodii rootiga. markaas ayay Saami garatay in sheekada dib u dhiska dhismaha ay been ahayd. run ahaantii milkiiluhu wuxuu ahaa qof hunguri weyn wuxuuna arkay in ganacsigoodu uu si fiican u socdo. sidaas darteed wuxuu doonayay inuu dukaanka la wareego. kadib Saami si joogto ah ayay uga dacwoon jirtay dukaankaas balse milkiiluhu uu buriyey. intaas waxaa dheer deriska agagaarka joogayna way necbayeen iyada sidaas darteed Saami waxay uga tagtay wadadaas iyada oo lagu jeesjeesaayo. maalin maalmaha ka mid ah Saami
waxay booqatay saaxiibkeeda waxayna si adag ugu sheegtay inaysan ka tanaasuli doonin xuquuqdeeda kadibna waxay macsalaamaysay saaxiibkeeda wayna ka tagtay tan kadib saami waa la waayey markii wax walba la ogaaday kaaliyuhu wuxuu aaday saldhigga booliiska si uu u baaro maqnaanshaha saami laakiin booliiskii kiiska qabtay aad buu uga dhacsanaa arrinta si dhab ah uma uusan qaadanin wuxuuna ku dooday in saami ay si iskeed ah u baxsatay markii la xaqiijiyey in jinniga ku jira maqaaxida internetka uu yahay saami jaya waxay ibaan u kaxaysay halkaas si jinniga looga saaro maadaama saami ku xayirnayd biyaha jaya waxay ibaan u sheegtay inuu biyaha hoostooda ku sugo ilaa ay ka soo muuqato wax yar kadib saami ayaa u soo dhowaatay ibaan jaya waxay ku amartay inuu iska siibo silsiladii markaas ruuxaantii saami waxay gashay jirkiisa isla markiiba jaya waxay fulisay caadadii ruuxaan saarka saamina way baabaday xusuusteedii ugu dambaysay waxay u gudubtay maskaxda ibaan sababtoo ah milkiiluhu telefoonka kama uusan jawaabin saami waxay u tagtay xaaskiisa si ay cadaalad uga dalbato halkaas ayay isku dhac adag ku dhex maray ugu dambayntiina muranku uu sii xumaaday intii lagu jiray isqabqabsigaas saami waxay ku dhaawacantay halkaas ugu dambayntiina nolosheedu way dhammaatay xitaa markii ruuxaantu ay baxaysay weligeed ma aysan nasanin waxayna weli xambaarsanayd ciil iyo murugo markii ruuxaantii si buuxda u tagtay jaya waxay ka fogaysay ibaan markii ibaan uu miyirkiisii ku soo laabtay aad buu u argagaxay wuxuuna jaya u sheegay wax walba oo uu arkay laakiin jaya lama yaabin waxayna mar kale u sheegtay inuu xusuustaas iska iloobo iyadoo xusuustaas cabsi gelisay ibaan wuxuu si degdeg ah ugu tegay jaya wuxuuna ku adkaystay in la aado booliiska si saami cadaalad loogu helo laakiin jaya way ka diiday ma ahayn inay qalbi adag tahay oo iyadu hore ayay booliiska ugu tagtay balse boolisku waxay dalbadeen caddaymo taasoo arrinta ka dhigtay mid aad u adag wax kasta oo ruuxaantii dulmaneyd ay sheegaysay dadku ma aysan rumaysanin maxaa yeelay wax caddayn ah ma aysan jirin sidaas darteed ma ahayn in jaya aysan caawin karin ee waxay ahayd inaysan waxba qaban karin ibaan mar walba riyadiisa waxaa ku soo laabanayay saami taasoo ka dhalatay saamayntii ku hartay marka ruuxaantu ay gashay arrintaas waxay ku abuurtay xanaaq badan ilaa uu mararka qaar uu dareemo nacayb aad u xooggan isla wakhtigaas kaaliyaha wuxuu ogaaday in ninkii ceejiyey hooyada jaya sannadahaas uu ahaa qof ay taqano ilmaha uu gacanta ku hayeyna uu ahaa ibaan markii uu arrinta si qoto dheer uga fikiray kaaliyuhu waxay soo cadaysay natiijadii baaritaanka kaaliyuhu waxay kula talisay in jaya ay joojiso heshiiska ibaan balse jaya waxay tidhi heshiisku maalmo yar ayaa ka harsan marka ha dhameeyo hawsha soo hartay marka hore saamayntii ruuxaanta weli waxay daba socotay ibaan wuxuu marar badan ku riyoon jiray saami iyo xaaska milkiilaha taasi waxay jaya ka dhigtay mid aad u walwalsan jaya waxaa loo sheegay xaaladda ibaan waxay sheegtay in ibaan uu jilicsan yahay balse haddana si qarsoodi ah ayay u raadsatay xaaska milkiilaha tan iyo markii ay saami dhimatay xaaska milkiilaha waxay ka cabsan jirtay goobta qubayska dumarka jaya waxay la hadashay qofkii joogay halkaas waxayna weydiisay haddii ay taqaano saami markii magaceeda lasoo sheegay xaaska milkiilaha lama yaabin taasoo jaya ula muuqatay mid shaki leh jaya waxay u sheegtay inay og tahay sirteeda markaas xaaskii way walwashay oo si degdeg ah ayay u baxday isla wakhtigaas ibaan wuxuu daawanayay kamaradaha amniga wuxuu arkay in haweenaydii muuqaalka ku jirtay ay si yar u liicaysay markaas ayuu xusuustay wixii ku dhacay xusuusta ruuxaanta waana intii muranku uu socday lugta xaaska milkiilaha way dhaawacantay sidaas ayuu ku fahmay in iyadu si ula kac ah u samaysay muuqaal been ah oo muujinaya in saami ay baxday si loo caddeeyo dembiga waxay u baahnaayeen inay helaan jirka saami sidaas darteed iyagoo iska dhigaya macaamiil ayay sawiro ka qaadeen dhismaha dhammaan geesihiisa markii sawirada la falankeeyey jaya waxay ogaatay gidaar bir ah waxayna ka shakiday in jirku halkaas ku qarsoon yahay si ay u helaan jirka saami ibaan iyo jaya waxay ku noqdeen shaqooyinkoodii hore waxay qorsheeyeen inay adeegsadaan ruuxaanta ardayga si ay milkiilaha u cabsi geliyaan sida la filayay milkiiluhu uu baqay wuuna cararay markaas ibaan ayaa si degdeg ah u yimid isagoo dhoolla caddaynaya wuxuu u sheegay in milkiilaha guriga caawa uu ka sifayn doono ruuxaanta cadaalad darrada lagu sameeyey ibaan wuxuu isticmaalay kamaradiisa isagoo iska dhigay inuu sawir qaadayo milkiilaha ayaa yaabay markii uu sawirka ku arkay ruuxaanta ardayga si arrintu u noqoto mid la rumaysan karo ibaan wuxuu sameeyey sheeko murugo leh wuxuu u sheegay milkiilaha in ardaygu ka hor intii uusan dhimanin si kama ah ugu tuuray faraantigii ay saaxiibtiisa siisay gidaarka dhexdiisa hadda gidaarku waa la xiray haddii la doonayo in ruuxaanta ardayga ay baxdo waa in gidaarka la jebiyo oo faraantiga la helo milkiilaha wuu rumaystay hadalkaas wuxuuna isla markiiba wacay shaqaale laakiin markii ay bilaabeen inay gidaarka jebiyaan xaaska milkiilaha ayaa si xooggan u qaylisay oo soo orday iyadoo leh gidaarkayga lama jebin karo milkiiluhu wuu isku dayay inuu u sharxo balse xaaskiisu gebi ahaanba way diiday markaas jaya ayaa si lama filaan ah buro soo qaadatay oo si toos ah ayayna ugu dhufatay gidaarka wax yar kadib gidaarkii wuu jabay gudaha waxaa laga helay bac gaduudan laakiin markii jaya ay furtay jirkii saami ma aysan ka helin ibaan ayaa si degdeg ah u yimid si uu mar kale u hubiyo balse runtii wax ku jir ah kama aysan helin taasi waxay labadoodaba ku abuurtay niyad jab iyo ceeb iyagoo isku dayaya inay baxsadaan xaaska milkiilaha ayaa mar kale si lama filaan ah u qaylisay waxay u muuqatay inay aragtay ruuxaanta saami jaya ayaa gidaarka egtay wax ruuxaan ah kuma jirin balse si lama filaan ah jirkii saami ayaa ka soo dhacay gidaarka madow dhexdiisa urka jir qurmay ayaa isla markiiba ugu fiday meesha oo dhan kiiska ugu dambayn waa la xalliyey ibaan iyo kooxdiisu waxay ugu dambayn cadaalad u heleen saami kadib ibaan wuxuu weydiiyey jaya waxay ahayd waxa xaaska milkiilaha aragtay ee cabsi geliyey maadaama ay ruuxaanta oo dhan ay sifeeyeen jaya waxay u sheegtay in ruuxaanta dhabta ahaa ay horay u baxday waxa ay xaaska milkiilaha aragtay waxay u badan tahay ruuxaanta xumaanta ku dhex qarsoon nafteeda taasoo ka dhalatay dembigeeda laga bilaabo hadda iyaduna waxay ugu noolaan doontaa cabsi joogto ah gudaha xabsiga iyadoo laga
laga jarayo qiimaha dembigeeda. Marka hal dhibaato ay dhammaato, mid kale ayaaba bilaabmata. Haweeney ayaa qolkeeda seexanaysay markii hawo qabow ay si lama filaan ah u soo gashay. Albaabkii si tartiib ah ayuu u furmay. Haweeneydii ayaa si degdeg ah u kacday oo nalkii u shiday. Wejigeeda waxaa ka muuqatay yaab iyo shaki. Iyadoo rabta inay iftiinka damiso oo dib u seexato, ayay maqashay cod bannaanka ka imaanaya. Waxay raacday codkaas, markaasay aragtay nalalka hoolka oo si joogto ah marna shidmaya marna damaya. Haweeneydu si tartiib ah ayay u socotay si ay wiilkeeda u raadiso, balse waxay aragtay wiilkii oo dhulka fadhiya oo wax cunaya. Waxay weydiisay sababta uu halkaas ugu fadhiyo iyadoo aan iftiin shidnayn. Markaas ayay aragtay gacantiisa oo si tartiib ah u soo fidaysa. Maalintii xigtay, milkiilaha guriga ayaa carruurta la yimid shirkadda Diibag. Wiilku wuxuu sheegay in guriga miyiga ku yaala uu jinni ku jiro, sidaas darteedna uu rabay Jaya inay ruuxaanta ka sifayso si guriga loo iibiyo. Laakiin Jaya waxay ogaatay in haweeneyda waayeelka ah ee dhinaca fadhiday ay u muuqatay mid aan faraxsanayn. Waxay weydiisay haddii ay runtii ahaantii rabto inay guriga iska iibiso. Haweeneydii waayeelka ahayd wax yar ayay ka labalabootay. Wiilka ayaa si degdeg ah ugu yimid isagoo u dardaarmaya. Ugu dambayn, haweeneydii si qasab ah ayay u ogolaatay in la iibiyo guriga. Wax yar kadib, Jaya iyo Ivan ayaa aaday guriga. Markay albaabka galeen, Jaya waxay isla markiiba aragtay raadad ruuxaan ah. Waxay si degdeg ah jeebkeeda uga soo bixisay bastoolada sixirka, balse si lama filaan ah, ruuxaantii ayaa gadaasheeda ka soo muuqatay. Jaya si taxadar leh ayay hubka ugu jeedisay, balse waxay ogaatay in ruuxaanta aysan lahayn niyad xumaan ah. Ruuxaantii waxay si tartiib ah ugu socotay jikada iyadoo doonaysa inuu qabsado weelka sonkorta, laakiin wuu awoodi waayay inuu taabto. Wuxuu isku dayay marar badan, haddana waxba ma aysan u suurtoobin. Waxaa la fahmay in tani aysan ahayn ruuxaan cadaalad darro ah, balse ay tahay ruuxaan weli xiisaynaya nolosha adduunka. Kadib markay xaqiijisay aqoonsiga ruuxaanta, Jaya waxay ka baxday guriga. Waxay sheegtay markay diyaargarowga dhamayso inay la soo xiriiri doonto. Waxay ku tiri qoyska meel kale ha ku nagaadaan inta ka horreysa, kadibna way iska baxday. Laakiin Ivan markuu eegay wiilka hortiisa, wuxuu u muuqday inuu isaga qudhiisa carruurnimadiisa ku arkay. Wuxuu u socday wiilka dhinaciisa, silsiladii ayuu ka qaaday, wuuna u xiray wiilka. Isla markaas, Ivan wuxuu u sheegay wiilka inuusan weligiis iska bixinin silsiladda si uusan mar kale ruuxaan u qabsan. Markay Jaya aragtay ficilka Ivan, wax yar ayay ka walwashay, markaasay cusbo badan ku rushaysay jirkiisa si ay uga nadiifiso tamarta xun. Isla markaana waxay u sheegtay Ivan in haysashada astaamaha ruuxaanta aysan la macno ahayn in ruuxaanta ay kugu habboon tahay. Waxay u sheegtay la kulanka gabadh aad saaxiibo tihiin in si caadi ah ay u dheelitirto tamarta xun, xaaladuna waxay noqon doontaa mid isbedeli doonta. Muuqaalka haddaad ka heshay like saar, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqato janaalka subscribe dheh, gambaleelka furo si aad u hesho muuqaaladayda xiga. Mahadsanid.